assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhawaada warka Kalsan T V oo si toos idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsii doona anigoo maxamed cabdisalaad ah. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa kulan uu la qaatay guddiga taakulaynta iyo wacyigelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. waxaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan guddigaasi. weerar lagu dilay mid ka mid a saraakiisha sarsare ee ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu qaaday duleedka magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kaasi oo ay si wada jir u fuliyeen ciidamada dowladda Maraykanka iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharaxa xisbigaasi u tartamaya jagada madaxtinimo ee Somaliland, cabdiraxmaan Cirro, ayaa waxa uu sheegay inuu sare u qaadi doono mushaaraadka ay qaataan ciidamada Somaliland. qaar ka mid a xildhibaanada Somalilandna waxa ay ku baaqeen in ay qaataan shacabka Somaliland kaarka cod bixinta si ay qayb uga noqdaan doorashooyinka soo socda ee Somaliland. wararka kale aad maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona: 29 xildhibaan oo sheegay inay u codeeyeen xildhibaantayan leh u tartamay guddoonka baarlamaanka ee Somaliland ayaa waxa ay si cad u sheegeen in ay xildhibaankaasi u codeeyeen. wararkii ugu dambeeyey doorashada waddanka Kenya iyo weliba waxaad ku maqli doontaan weerar dhinaca afka ah oo ay isku qaadeen dowladaha Maraykanka iyo Waqooyiga Kuuriya oo iskugu hanjabay in weerarkoodu ka gudbi doono dhinaca hadalka haddii ay arrimaha hadda socda sii socdaan, iyo weliba qodobo kale oo ka mid a wararka gudaha iyo kuwa caalamka ayaad ku maqli doontaan warkeena ee u diyaar garooba.